ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gada degmooyinkiisa kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyay ku jiray u diyaar garowga la dagaalanka cadawga ummadda Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa maanta u soo idlaaday koorsooyin ama tababaro ay maalmihii u dambeeyay ku qaadanayeen magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gada. Abaanduulaha qaybta 43-aad ee ciidamada xoogga Jeneraal Aadan Kaalmooy Dhaqane, taliyaha guutada 10-aad qaybta 43-aad Gaashaanle Sarwar Faashiikh Aadan Farole, abaanduulaha guutada 10-aad Gaashaanle Dhaxal Ismaan Sheekh Cabdi Qorax, macallimiin iyo saraakiil ayaa booqday goobta ay ciidamada tababarka uga socday, sidoo kalena ay ku dabridayeen. Indhaindhayn iyo kormeerid kadib ayaa waxaa warbaahinta si kooban uga warbixiyay tababarkan iyo degmooyinka uu ka socdo taliyaha guutada 10-aad qaybta 43-aad ee ciidamada xoogga dalka gobolka Gedo Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Farole. Socday muddo 22 3 toddobaad buu socday tababarkaas. Tababarkii waxa hadda la sameynayaa wuxuu ka socdaa dhammaan guutada 10-aad meelaha ay degan tahay sida Baar Dheero oo kale. Horey waxaa lagu soo qabtay Doolow balad Xaawo ayadoo haddan ka qabanayna haddii aan la idmo. Hadda wuxuu gabagabo waxaa ka soo gabagabay Baar Dheere iyo Doolow iyo Garbahaaray oo maanta ay u dambeyso. Shalana waxaa la soo gabagabeeyey Baar Dheere, asbuuca ka horeeyana waxaa la soo gabagabeeyey Doolow, maantana waxaan soo gabagabeynaynaa Talska guutada oo ah Garbahaaray. Tababarkaasoo soo socday muddo 23-aad 3 toddobaad ah, haddana waxaa u dambeeya oo socda dabridka waa aragtaan. Meel kasta oo ciidamada ay joogaan hawshaas aan ka wadnaa insha Allah, waxaan rabnaa inaan maartay tababarkooda ku kubcinno, shiishkooda aan ku kubcinno si ay ula diriiraan cadowga maartay ummadda Soomaaliyeed ragaadiyay ama carqaladda ku noqday ama kasarka ku noqday, si aan uga saarno meesha tababarkaas oo socday muddadaas insha Allah. Abaanduulaha qaybta 43-aad ee ciidamada xoogga Jeneraal Aadan Kaalmooy Dhaqane oo safar shaqo ku jooga degmada Garbahaaray ayaa ciidamada ku booriyay inay joogteeyaan qaadashada tababarada, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan la dagaalanka maleeshiyaadka naflacaariga Al-Shabaab sidii looga xorayn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Gedo. Waxaan joognaa Garbahaaray guutada 10-aad ee qaybta 43-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa gabagaba halkan aan ugu imid tababarkii socday 22 maalmood oo xiritaankiisi aan ka soo qaybgalay. Runtii si wanaagsan buu maarad ku dhammaaday tababarkaas. Dhammaan guutadoo dhanna waa soo martay, buulaha unbaa dhiman, laakiin 3 degmo kale way soo mareen. Hadduu alla yiraahdana meelaha kaloo dhimanna waa ku qaban doonaa hadduu alla yiraahdo. Si wanaagsan bay ku dhammaatay arrintaas. Waxaana ku mudan oo ku mahadsheeganaya taliyaha guutada iyo runtii aan ugu mahad celinayaa iyo saraakiishii maaragtay arrintaas iyada ay wadatay oo qabanqaabinaysay oo hawshu ka howloon tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ammaan baan ugu jeedinayaa. Annagana waxaan hawshaanadii aan gudan doono hadduu alla yiraahdo cadowga nabadiidka ah agagaaraha annaga ku dhow waa tegaynaa meel walba ay joogaan, waana ka howlgalaynaa hadduu alla yiraahdo. Taasna saas weeye. Tan kaloo xigto waxaa loo baahan yahay in heegan la galo doorashadii, maadaama ay soo gudagashay in la iska ilaaliyo cadowga iyo waxyaalaha lamidka ah oo nabadiidka oo dhanba iyo waxyaalaha lamidka. Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo.